وعن ولكسن دا وضيال عيد مبارك كل عام وأنتم بخير ومركلة يموقال عصب عيد مبارك مركلة إذن لا يحي حالده وجود بي اس سي لول كيدا أو شلي دولت كما قال هذا لاس عنو دقال لقول ريمي وكد عيد محبيس بدن وسمالي لنا لقى خبطي أو اس سي أي صوب بندكتي يو ولبا ميدت يدعوايو عيد مدى السمالي لنا لقى خبطي أو اس سي أي صوب بندكتي يعني هل كنت قوله وذاكي دونا ويرك أي صوب عضي شوف هذا أسهل يرجع سدى وكتشفت وحفا إذا كما جاري إن شاء الله كنا جاري ويس وحي شاكتين إنا يحب غبتين وحبا كما تشراوي وحبا وأي دعان تقول لي غير ولا جرب صديق إذا ما أحب درك إس إس سي ما شفته هدي أي شفته وحي أصوى بندق لهايين ورباهنته سدى أنا بوحي حقا وحبا أصوى بندق لهايين ما تيران واحد بولعه وأي كجارين ما ليها يفسر هذا ويرك الواحد الدبي وجديده وعند ما راح يدرك إس إس سي الوجه ما تشوف لكن واحد تيران هو عدد وإليه وعند ما راح يدركه أي دبي أنا هو صحافة دارو صوبني هنا هلا لو أبو أركتين مغالبي لقى صوب دبي سمعلي لنا دين عيدا قول وين أي كشيء قتيد قال كي شلي لا يحلي كدعي magalada laas aano duleedkeeda bari ee dhinaca galbeedba baraha youtube aad si toos ah nooga daawan kartaa waana kaga mahadcelinayaa sida waqtigaaga qaaliga ah aad nooga daawanayso aynu ka hormarnay shalay ilaahay xalay dagaal qaraar ayaa waxa uu ka dhacay magalada laas aano duleedkeeda dagaalkaas oo dhimasho iyo dhaawac bal laga dhaxlay waxana warar soo baxaya ay sheegayaan in dagaalkaasi marka la fiiriyo xajmigiisa uu la mid ahaa dagaal qaraar oo kaasi la mid ahaa oo ka dhacay magaalada lixdi bilood ee aynu ka soo gudubnay hadaba sheegashada labada dhinac hadii aynu ugu dagalno SSC waxay shaac ku qaadeen in markaasi ay dileen ugu yaraan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada militaryga Somaliland sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen 30 maxabiis oo taliyaal ciidan ay ku jiraan waxana SSC dhacdooyinkaas ay ku xaqiijeen in dadka ay dileen uu ku jiro taliye aan oo la yaqaan isla markaana baraha bulshada laga arki karo iyadoo loo tacsiinayo hadaba sidoo kale SSC waxyaabo ay ku faaneeyso waxa kamida in hub ay ka furteen ciidamadii Somaliland ee ay toobteen iyo kuwii kale ee maxabiista ahaaba warbaahintana ay u soo bandhigi doonaan iyadoo taliye Cabdimadoobe oo ah taliyaha guud ee ciidamada ciidamada SSC uu shaaca ka qaaday in markaasi howlgalka uu sii socon doono oo dagaalkii kala baxa weli uu dhiman yahay isla markaana ciidamada Somaliland awood ay ugu jiraan dhinaca xerada Goojacade aysan lahayn iminka wixii ka dambeeya wararka ay helayso waxay sheegayaan qasaaraha labada dhinac in aad uu xoogan yahay oo dhinacba dhinaca kale xogta rasmi ah uusan soo bandhigin dhinaca Somaliland waxay sheegteen in ka badan 100 askari inay ka dileen ciidamada Huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool isla markaana duqeyn qarkood lagu dilay oo hub meel ugu yaalay ciidamada Somaliland laga burburiyay sida Somaliland saraakiil u hadlay ay warbaahinta u sheegeen sidoo kale Somaliland ayaa tilmaantay in xaafado ka tirsan magaalada Laascanood ciidamadeedu ay joogaan isla markaana markasta iyagu ay weerar celis yihiin oo wax weerar ay sameeyeen inkastoo SSC ay ku eedeeyeen Somaliland in ay ka dambeysay weerarka koowaad oo dagaalkii shalay uu ku bilowday hadaba sheegashada labada dhinac marka laga soo tago dadka goob joogayaasha ee furmaha labada dhinac uga kala sugan waxay noo sheegeen inay indhahooda ku arkayeen meydad aad u tiro badan oo la daabulayo iyo dhaawacyo labada dhinacba isla markaana tirada saxda ah aan la heli karin hadaba SSC waxay leeyihiin hubka aan helnay iyo dhaawacyada iyo meydadkaba waan soo bandhigi doonaa si cadeyn ay u noqoto maadaama ay sheegeen in dagaalka iyaga difaac ay kaga jireen oo iyagoo difaac ku jira la soo weeraray hadaba xaaladda magaalada Laascanood markaad fiiriso labada dhinacba weli dagaal ayaa u ahad oo qaab nabadeed ma cadda reer SSC waxay leeyihiin 15 sano kadib uma ogolaan karno dadkeena in la gumaysto oo dad madaxya duuban ay dadkeena dilaan waan u soo dulqaadanay inta aan u soo dulqaadan karno waxa la joogaa xilligii aan iska dulqaadi lahayn dad ay ku tilmaameen cadaw ku soo duulay oo ay ula jeedaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadiisa sidoo kale daawadayaal dhinaca Somaliland waxay rumaysan tahay in magaaladan ay ka dagaalamayaan kooxo argagixiso ah
كوح نبديدة يو كوح قبيل كسو دوشي واي اوكالا سارين على الشباب واي اوكالا سارين عيدما دا بدلان كسو دولي يو عيدما يسراكيل كسو دا دولة دا صوماليا او قاب قبيل يوغن هالكا سيكو يبيد صوماليا لان وحيابا يو كود قلتاي اي عالم كاي اوشيغي سوحا كميدا ان لول كان انجريز كا اوسيي اسلامر كان سودين تا انجريز كاي كو اكتاي سومالي لان ميل ايسان او دافين سومالي لان ان سودين تاس لغا علين كرين صوبتون اي تاي ان سومالي لان سيد اي آمين سن تاي شانتي سومالي حدودو هدو اي هايستان ايا دون السبب حدود ديد اللوغو ديدو ايسان جرين هدبا ارنتان او هوري اوغا جوابي غراك جود اس سي garaad jaamac wuxuu sheegay in wax lagu qoslo ay tahay in qof dhulkiisa la yiraahdo ingiriis ayaa isii waxyaabo lamida isla markaana taasi aysan shaqeyn doonin dagaalkan dawladda Soomaaliya ayaa lagu eedeenaya doorkii looga baahnaa ee reer SSC inaysan qaadan oo calanka buluuga in la difaaco loo arko in dawladda Soomaaliya ay dhinac uga beertay gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dadkiisa ay kasoo jeedaan deegaanadan oo lagu eedeeyay in gabi ahaanba uu baal maray oo haba yaraatay waxba uusan halkaas ka soo bandhigin ama uusan sameeynin natiijo wanaagsan meel ay ka iman karto oo wada hadal ama uu raadiyo ama xal uu ciidamada Soomaaliland uga saarayo halkan uu caalamka ka raadiyo hadaba shirarkii u dambeeyay ee hoggaanka SSC ay ku galeen Nairobi iyo Muqdisho waxay si toos ah caalamka ugu sheegeen in aysan u sii dul qaadan karin dadkooda inay baraka ahaadaan magaalooyinkoodana ay cidla noqdaan isla markaana la gaaray xilligii ay iska dulqaadi lahaayeen cadaw ku soo duulay sida ay hadalka u dhigeen barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaama siibahan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka ee culumta shariicada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online waa dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ubadka ku barbaarinaya xiftiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sanad ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysaa waxa kamid ah barashada xiftiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shariicada Islaamka sida fiqiga ahadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka hadaba waalid kamid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faafaynaynta dheena waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda hadaba Cornel Musa Biixi halkiis ayuu taagan yahay garaadada iyo gudiga 35 aan halkooda ayay taagan yihiin shacabkii barakacayna daruufaha adag ee ay ku nool yihiin adiga ayaa yaabaya marka aad aragto oo waad argagaxaysaa hooyada dhibaateysan caruurta dhibaateysan iyo waayeelka dhibaateysan welina ma muuqato saansaan ay dhulkooda dib ugu soo laabanayaan dagaalkan magaalada Laascaanood oo soo jeetamayay ayaa ilaa iyo iminka waxaa laga cabsii qabaa inuu noqdo dagaalkii ugu mudada dheeraa ee dhul Soomaaliyeed ka dhaca oo sanad qaadan kara iyo wax ka badan maadaama labada ciidanna ay isku hub iyo isku awood ay yihiin sida muuqata taatikooyinkan wax badan aan la isdheereen inkastoo kuwa SSC leeyahay waxaa ku jira ciidamo ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyay iyo saraakiishooda oo taatikooyin ka yaabiyay ciidamada Soomaaliland ay adeegsanayaan halka bariga dhexe waayo weli waxaana laga cabsi qabaa in markasta ay sii xoogaystaan duqeymaha iyo dagaalada magaalada Laascaanood qofkii yaqaanay magaaladaas oo nabad iyo barwaaqo ah iyo qofka hadda taga ee isagoo magaalada yaqaanay la dhex joojiyay wax badan ayuu ka argagaxayaa ciidamada Soomaaliland ayaana madaafiic la dhacay magaalada qaybaheeda kala duwan sidoo kale magaaladan waxyaabaha kale ee lagu arkay ayaa waxaa kamid ah in xaafadihii qaar ay isbedeleen maadaama aan lagu nooleen muddo 6 bilood ah waa dareemi karto meel aadana uu ka maqan yahay sida isku bedelayso dagaaladan duqeymahan iyo waliba hanjabaadahan ayay dadku wali walaac ka sii muujinayaan laakiin reer SSC meel kasto ay joogaan dadka Soomaaliyeed ayay si isku mid ah uga dalbanayaan in loo soo duceeyo calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyana ay difaaci doonaan ilaa kood ugu dambeeya uu nool yahay SSC-na ay noqonayso maamul goboleed ka tirsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo cid ku soo xadgudbi karta ah aysan jirin isla markaana ay sii wadi doonaan howlahooda muhiimka ah ee ay xilligan ku doonayaan in ay midnimada Soomaaliweyn ku ilaaliyaan
هذا قصارى دجال كشلي لا يحلي مركز كسر تكنولوجيا حيث أيام لسوورين يا مركز ثان دجال أيام مجال دكسي بلاون كرا وحي كسر كردا هل كان يكوجس وجود بين يا عيد مبارك كل عام وأنتم بخير مقال كان لسي وذاك صحته ذكر